qofkaas waa qof asturay ceebta walaalkii amba ceebta walaashii. Waxa weeyaan inaan aan jaamactelay codkiisa hayso maaragtay sosiaalka inaan dhex warwadno waa fool xumo. Seke saite saite sa rigle a la façon maaragtay familial famigiisa iyo famigii gabadha way dhammaatay. Laakiin annagu maxaan annagu reer Jibuuti aan rabnaa inaan ka shaqayno wanaag, inaan ka shaqayno midnimo, inaan dulmi nahaysta dulmi baan nahaysta aan iska dulqaadno sideen horumar u gaarnaa. Laakiin haddaan ka sheekeyno un khalad mar hore dhacay aanu deson sala oo qof aan ka sheekeyno jaamacteelun codkiisa la wadwado waa fool xumo weeyaan. Anuu jaamacteelay sipa mon cousin c'est pas mon ami, je le connais pas, mais je suis au Sudan, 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 je suis au sharafta bilaaadinkay ku jirtaa in bilaaadinku muslimku is asturo. Marka walaalayaal, haddaan muslimiinta tihiin iyo hooyo iyo aabo xalaal nigu dhalay, ka daayo codka bilaaadinka aan meel walba ku faafinaysiin oo walaalkiinna weliba oo cadowgiina hayn. Ilaahayna adigana ku asturo ceebka walaalka astur. Waa ta ku jirta weeyaan xadiisada ee nebiyiinu noo sheegay sallallahu calayhi wasallam. Waxa weeyaan dad noqda xumaanta diidaya wanaagga ka shaqaynaya muslimku kaaba ku fiican yahay reer Jibuutina dhaqankaaba ilaa in dhaqankan qaadanno aan iska joojinno munaafiqnimada cod iyo wax jirin aan tortoorayna iska daaya. Waxaan la hadlayaa xaggan aan u soo laamaya marka reer Jibuuti aan ka gudbo in madam Khadra Hayd Khadraxayd aniga sidwaan anigu aan maqlayo liis soo qorayana waxa weeyaan iyo mudan Ismaaciil Cumar Geelle ninkan maanta lagu faafinayo qiso sosiyoga waa inakiina weeyaan amba inatiina akala tagaan amba inatiina amba aasila joogaan laakiin peu importe chez votre fils. Taasna waxaa caddaynaysa caruurta Khadra Hayday inataadu dhashay ee dhageysooyo caruurta subax walba maama ku tiraadid aabahood weeyaan waxaa maalin walba qiso sosiyoga la dhaxwado. Waana isku ogtahay Khadra Hayday inataadu inay ninkan jeceshahay. Muhiimaddu waxa weeyaan haddaa isku celin karaysid isku celi qof kastaba uu khaldami karaa. Waayo qof aan adduunka khaldamin ma jiro. Adigaagan Khadra Hayday hooyo marka aad guursanaysay geele waxaa lagugu tilmaamayay waxyaalo badan. Cabdullaah Kaamil baa sidan tiri, kan kale tiri, maxay kale tiri, waxyaalo badan oo afkaygii soo marin baa lagugu tilmaamayay. Bila aadanku ma joogsido. Waxaa maanta arrintan aad ku wadaa caruurta awooga ayayda u tahay amba Ismaaciil awooga u yahay ayaa dhibaatadana ku wadaa. Berritooda qeyrkood baa caayi doonaa. Aabaha codkiisa magaalada saa u dhex socdaa la odhan doonaa. Waa ceeb weeyaan. Sidoo waxaas u joogsado isku soo celi. Sesambla. Bill Clinton markuu khaldamay madaxweynihii Maraykanka hore markuu khaldamay uu khalad sameeyey oo naag kale la galmooday ee midyaagii oo dhan adduunka dhan daba socdeen. Monica Lewinsky markuu dembiga uu la galay le seul chose isaga dembigoo dhan mar quraata ka wada masaxay islaantiisii baheed Hillary Clinton. Hillary Clinton markaa la weydiiyey oo dacwadii ku socota wax kale ma odhan. Naagtu waxay tiri waa naag qurux badan Monica amba waa khaldami laabay tiri. Adayga markaa lama yaabayo.
buu ku dhacay waa caadi aan baan ku dhici lahaa beetri maalintii baa ugu dambeysay Bill Clinton inuu ahee lagala sheekadaaba lasoo hadal qaadaba waa la laqay way dhammaatay waxa weeyaan arintan siday ku joogsan doontona waa adigoo jaamacateli iyo inataada wax kasta way dhacaanay isku soo celisid haddaad karaysid oo dadkuna way sisaamaxaan dadkuna way isdulqaataane ay maanta laba caruur bay isku leeyihiin inay dib isku soo noqdaan oo noloshooda iska wataan bila aadankuna u khaldamaa arintan buuqan dhex socdana kaysuusu sheegan hadalkiisa dhex socdana way u joogsani xaasidkuna uu iska hadhay waxaan sidaa ku leeyahay qadri xaydooyo waxa weyaan dhibaato kasta way dhacdaa marka isku soo celi inataada waxaa lagaa sheekaystaa kaysuusu sheega dhagax baa loo dhisayaa dhagax kalaa loo keenay dhagax kalaa sidan baa yidhi damqo hooyon wey noqo hooyo reer jibuutiyo noqo qadri xayday isku soo celi inakaa iyo gabadha inataada maalin walba iyadana dhinac laga cayleeyey dhagax baa loo dhisayaayo dhagax bay maxay la socotaayo aka haro odageedii hore ku soo celi waa jean buuha uu khaldamay way ka silbatay pouvoir weligii arkin buu arkay lacag weligii arkin buu arkay waxyaalo badan buu arkay markaa baadad buu yeeshay isaguna jaamacateli waa run uu khaldamay laakiin maanta baadadkiina uu ka googo'ay wuxuu noqday qof samblus ku noqday dee sida anigu aan korona adigii odayaaga tashado isku soo celiya laakiin haddaad sida ku sii wadiin caruurta aw ayeyda u tahay qadra xayday iyo ismaaciil awoga u yahay unbaa shii dhaawacaysiin wax kale maaha caruurta unbaa qeyrkood la ciyaari karinu la caayaya abbaa sidaaha iyo wiidaa sidaabeed ma la odhan isku soo celi xaasidkuna aa haro waxaan laisku dardaraa inaa haro labada qofood gacmaha isqabsadaan ilmuhog iyo caruurtooda soo korsadaan kelavi continue ilaahayba dadku u dembi dhaafaa anuu taas baan kugula talinaya khadra xayd hooyo marka arintaa ka soo bax dadka heshiisii haddaan usoo noqdo ummadda reer jibuutina walaalayaal nuu one pala inaan bila aadan aan ka sheekeenno aanba fahmii ka sheekeenno nuu one laa inaan wanaag mar walbaan ka sheekeenno sida ummaddu u midowdo aan horumarna u gaarno laakiin maanta waxay noqotay inay maaragtay kaysuusu siga wax jirnaan soo gelino jaamacateleena haddaan iminka zani direct ula hadlo jaamacatele wixii kugu dhacayna adigana uu kugu dhacay niragana waa tahay wax kastana waa loo adkaystaa wanaag baa kusoo mari fiicni baa kusoo mari labadabada diyaar baa utahay niragaa tahay moogta khadra xaydna cadowgaaga ma aha waa hooyada ismaaciilna cadowgaaga ma noqon karo waa aabbaha ku noqo u tag lugaha ka dhuko labadoodaba la heshii islaanteeda igu celiyadha dad dirso adiguna tag faamiligaaga isaga noqo wax kastana way khaldamaan waana aragtay baan u maleeyaa jaamacateli waxaa asxaabku garab boodaysay waxaa toolku garab boodayey laakiin maalinta islaantaadi lagaa furay wixii oo dhan aad julavion royalite wixii oo dhan way kaa wada go-een adigana experience bay ku noqonaysaa taas marka ku noqo la heshii don't care about people what they saying just care about your family faut pas regarder ce que des gens disent il faut pas leur écouter il faut écouter maratay ton cœur maratay et réfléchir avec ta tête va aller voir la famille dadna dirso islaantaada siga noqo bon inta haddaan kaga baxo waxaas ummadda reer jibuuti haddaan usoo laamo walaalayaal waxa weeyaan mar walba aan ka shaqeyno wanaagga mar walba aan ka shaqeyno fiicnida mar walbaba aan ka shaqeyno wixii fiican aan isku joojino ceebta badanan aan meel walban ku daadinayno aan isku joojino qabyaalada xun aan isku joojino cayda dumarka la caayayo aan isku joojino dumarku iyagoo as caayaan iyagoo se entre eux iyagay u taalaa dumarku hadday is caayaan laakiin rag marka anagu aan nahay inaan isku joojino inaan dumarka cayno inaan dumarka dhibaateyno inaan dumarka xumaan aan ka sheegno inta kale waxa weeyaan
إسماعيل عمر قال لي إمك عيامها نحو صاودا وصابر بيرنا يا أم بو صاوتا بنتي سيبو صاودا وحولي هاي محيالان دسايا وحيالان هجاجينيا وحوكو هجاجين لها إيو ودن كوحو كل سلام بشقو حوكو أبوري لابا ودن كيو كسارا ودن كلو جي مراكنا العقو بهنين بو مراكن جي ساد أفريكا العقو بهنين بو أو ديامو هايستبو ساد أفريكو جي ان ودن بادن بو إلى أنفستي وحاويان أمد رير جيبوتي العقتي جيبوتي ودن كي ورتو يبيو بازاس بو كردايبا العقتي ودن كو كسارا إلى أنفستي دوتر بي ودن كينا وان أركينا سدو أسعدو economic mawaqa'u wadankii wan arkaynaayo inta soo kuna aruura ma wanigi shalay ka leeyay waa bila warqado amba abaha bila warqada amba hooyadood ba bila warqada amba aruurti ba bila warqada wadankii waxa arkaysa hablo iyo ragba hooyadood qoran oo maxkamaddu cilcilinayso ay maxkamaddu daalisay ay iska qoostay ba jira oo jibuuti isaga dhaxno maanta dadka maxaa lagu tala galay boqqa dadka loo caawin waayay lacagaan dibadda la gelay dadka maxuu boqqa ina fan investii Ismaaciil Umar gelay dadkaas maxaa wadanka loo dhisi waayay economiquement notre pays est chaos marka ummadda reer Jibuuti mar walba waan ku celinaya kelmadda waan ku dhameystaa ko politiquement Antérieurement et extérieurement, Wakao. Mais le RPP de la guerre de la politique de Medjuru, Wedamati. Voilà, antérieur, voilà, extérieur. Quand il y a un pays africain, Ismaël Koumoub Djirimba, Djibouti Koumoub Djirimba, on va voir ce qui est extérieur et antérieur politique de Wakao. La Agma est une croissance 7%. فرقل آن محابة شاقران بهاد وابان وحابة كمجران العاق بودن كتبان فرميالو وحاساس عندنا دي بيغيوت ديفيسيل مشاردة اللي بحين كريوايو ويساس عطا وايو أمد رير جبوتي هذا الكا أنه أنلاينا هاي وحي مودان سرتو أنه أنليا بيكسنال مادان صالح العيسى كالله وحي مودان إنا نسكها الليو dhibaatada ummada reer Jibuuti waxa uu ogaaday waa markuu isaga dhibaato ku dhacdo iyo uu ogaaday markay maxkamaddu wax ka waayay mukora maxkamaddu waxa ma jirto marka la daweyn waayay mukora wadankan aabi iyo wasa daweyn ma jiro wadankan sidan kale maaha aabi iyo wasa ma wadanku waxba ma jiro hadaan nis sheegaya economiquement waxa nay kaawo politiquement kaawo ummada reer Jibuuti RPP na way taagantahay 5e mandat bay soo socota xadiglay waaki una waaki 5 ans 7 ans 8 ans 10 ans la shaqeynayay xadiglay xadiglo 5 ans 10 ans la ma shaqeeyay xadigla waxa la shaqeeyay 100 jours ba la shaqeeyay 100 jours 100 days wa 3 months in 10 days saddah blood iyo 10 cisha xadigla la shaqeeyay après way nu sikatibiya xadigla 7 ans la shaqeynayo xadigla 10 ans la shaqeynayo xadigla 15 ans la shaqeynayo waligey ma arag adduunkana kama jiro xeerkana kama jiro Cheikh Ismaïl ka avanté alors il y a des gens qui se réchit derrière le peuple djiboutien dabar ko dadka xamaalanaya dadcayda shaqaysanay ayuu ninku taajirayaa oo ko goosanay waliba 70% ko goosta inta kala usiya inta kala baad laga sii gooyaa maratiki dhaqtarkii iyo maxay iyo qii xabaalaha iyo buku joos baa laga gooyaa waxa uu soo hadhaa badato waa 4000 iyo 4000 baa soo hadhaa ya koran ka sugaya kara ka sugaya bil ka sugaya en nol ka sugaya buuga ka sugayaan iskool maxaa laga bixinaya waa catastrophe la vie djiboutien et djiboutien donc RPP de sien uga talabsana sidian uu noqon dad xurriyad leh un peuple libre comme on nous pouvons être ça dépend de nous c'est pas le temps de alorenayi hebel ba waxno sameenaya may wuxuu xeer ku sameen waayo qof kuma sameenayo il faut mettre dans la tête ça aussi
حركو سمين واي قف بلا ادنا كو مصا ما نيو دات كارير جيبوتي نلشو معلوم والبي عريري بيسي نقنسا كوميرسون جيبا امكا يا ما هلا غلاي كوميرسون جيبا لحا حاجانيا ما حالا غدونا يا لعاك كومباين لغو غلا لغا ربا كوميرسون نورمالمون واني جاشاقي اون بلان ايبيديميجن économique d'un cours d'endardaï, c'est le gouvernement qu'ils ont entre chaque gouvernement, chaque pays, de chaque pays, je veux dire, c'est leur gouvernement qu'ils ont en train d'aider le petit commerçant et le grand commerçant. Gouvernement qui investit le commerçant, le grand et petit, ou Aounaya. Lakin gouvernement que Djibouti Manta, il s'agit de l'akara au commerçant Yashi. Adunki yo crise ku jira waxa ku toosaysa taas RPP iyo UNP inay lacag jecel yihiin inay wuxuun cunaanu ni rabaan qu'ils ont pas de ni capacité yi wadda ki lugu wadi lahaa ma haystaan pour gérer le pays sidii dadka lolaha li ma garanayn xoog bay ku socdaan sidii ummada wax lagu tirayay ma garanayn carruurtii iyo hooyadii iyo aabihii isku dhamaateen wadanku dadku waa bala warqado maxkamada maalun ba lagu noqnoqaa dhan walba markay ay wadanku waa kaawu sideen markaa ismaaciil cumar geelle iyo bond kunu u wato ilaan dadkan gouvernement ma waa bond mafia iyo kale weeyaan sidii wadanku u dirigeeyaan dhalinyartii baa lagu ciyaarayaa waa nishaqo geeninaa baa la leeyahay dhalinyartii baa lagu ciyaarayaa waa lagu ciyaarayaa waa lagu ciyaarayaa waxa laga dhiganayaa game baa laga dhiganayaa waxaan fahmi waayay dhalinyarta reer Jibuuti ee in laga qaadayo dakhil iyo obaq iyo dakhil obaq tajaarra cala sabiil waxba lagama qaadayo Jibuuti baa la qaadayaan bal leeyahay haddana xagan kale wax laga qaadayaa bal leeyahay war waxan waxba kama jiraan dhalinyar shaqana li abuurayna ma jirto waa tulle baara tulle waa been weeyaan beenta ummadda reer Jibuuti lagu waa ku socotiin beentu shimaamale avenir na male RPP de nugu wado dan RPP de la gassel bana yama jirto way da dhaceeno way nishi jiidanayaan iska reeba wadanku maalan walba wuxuu si noqonaya ciriiri buu si noqonaya il est parti en France pour dire kalaya soo maal gashada waa wadan elektris kooraanku ku filnayn ba ummadaadi baa kooraan siin kar laaday mudan Ismaaciil Cumar Geelle markaaba commerson ama ka xishan xariiqlayaal baa ka xishatay agent de commissionnaire baa ka xishatay c'est de n'importe quoi oo shaqayaan Francisco Skog iyo Maraykanka Skog iyo wadankii dadkiina la joogay Skog yihiin inay khalad tahay soo shaqayaan shirkad da imana sa koran iyo biyo u baahan tahay dhul baa u baahan tahay dhulki waan hayna laakiin koranki awe Ethiopia ayaa u doonata koran oo galaaseerada iyo gilmaaseerada ee Djibouti wadi kareen oo wada gubay marka waa shirkad intee oo de milyaar lagu soo bixiyay dollar ayaa doonaysa inay ku tirada kale soo gashada koranke wadi marka baa wali Ismaaciil Cumar Geelle media uu ka sheekeynayno le pays est plus classé, le plus corrompu. La République de Djibouti, le pays le plus corrompu est classé. On est mal classé, on est mal classé. Mais quand on a dit que c'est un peu de temps, il y a des gens qui ont été Djibouti. Il y a des gens qui ont été en train de faire le français. Il y a des gens qui ont été en train de faire. Depuis que... Voilà... wax ka sheekeynay ma jirin madibiga Ismaaciil Cumar Geelle wax ka sheekaysan ma jirin waan mar après wala ga sheekii après un jour djogo ayu media ka sheekay mais deux jours marku djogo ayu media ki ils ont commencé de parler de lui into ar warba lo mahimba chaque président hebel bah saada ka soo dagay saada ku soo dagay tout les media way sugan muxuu ka soo doonay wala weediya maxad u baa wala weediya inkasto oo de Macron iyo shalay toola dhashay aan isku daanahay
Oh, Ismaël Oubri, il suit Arco, 3 mois de mouletre ou dernier, encore. Wa ko yar son 17 kin da shay isku daabana ayu u dirsanayo warqadan ku arko aan kulamno aan wada hadalno ah tura model rejeté wala diidiiba wa odayga inta la Ismaaciil Cumar geeyo kula ayu ku yar bu bariya sidoo u kulmo maxa ka bariisa bas ko wuxuu ku arkaya inaa tahay qof mowqif lahayn adiga iyo mamro du gouvernement gago inaa wadanka waxba u soo wadin inaa khalad ku maamushid ina antereega faransiiska iyo antereega wadanada kale ee mareykanka iyo u joogtid oo wadan dadkaaga iyo shicibkaaga u joogin marka labada antereegooda dhameeshid ina antereegaaga aad u joogtid sida ummadu u baaratid wax kale uma joogtid tu es là pour l'intérêt pour les américains pour les français et pour le marathé chinois iyo waxa uma u joogta laakin tu n'es pas là pour marathé défendre le peuple djiboutien ou bien la république de djibouti وكان مقلد شعبك كان مقلد ودك وكان مقلها بون أمة درير جيبوتي أنا جو إن أمة ملايين وحني صوضة معلم والبنا إنا كسو بحدين حق بولادهين معلم والبا إنا أد أمة دينا معرتة أسو وضع بين حق بولادهين وحان أركي منيستر معرتة إدوكاسيغا مصطفى